بسم الله الرحمن الرحيم قلبت waxaa la shaaxaynaynaa xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya iyo xeerlaaliyaha guud ee Puntland oo galabta ku shaaxaynaya meerad ku taala bartamaha magaalada Garowe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa jooga sidoo kale waxay tan calaamad u tahay ama tusaale u tahay amniga iyo kala dambeynta ka jirta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya hadda xeerlaaliyuhuna wuxuu sheegay shaaxan inuu yahay mid aad u macaan xeerlaaliyaha qaranka oo de waxa way aad ugu faraxsan xeerlaaliye wuxuu sheegay in shaaxa noocaas koob noocaas shaax lagu cabo in xilli hore ay ugu dambeysay runtii aniga saaxiibaday waxa way xeerlaaliye halkan ku kulanay xeerlaaliyaha Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska waxay noo tahay maaragtay farxad inaan taliyaha ciidanka asluubta waxay noo tahay farxad inaan halkan kula shaaxayno iyaguna ay shacabkooda kula shaaxeeyaan iyadoo maaragtay ay si jirin maaragtay wax cabsi oo ku aadan in laga boqo maaragtay masiibooyin iyo wax la mid ah xeerlaaliye waxaad nooga warantaa galabta waxa ku shaaxaynaysaa magaalada Garowe sidoo aragtaa wallahi aad baad u maadantahay laakiin waxaan ku sheegayaa maanta waxaan soo xasuusanayaa maalin 84 aan Garowe anoo arday aad iyo aan tanna mid qadayno shaah ku cabnay waa nolol aan muddo dhow aanan arkin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Garowe dhexdeeda marka aad iyo marka xeerlaaliye maxay ka dhigan tahay in 25 sano kadib shaax noocaas aad ku cabtay magaaladaadii adoo maaragtay sidii maaragtay dhaqanka u labisan macnaha ay sameynayso runtii waa macnaha aad iyo aad u weyn ma aha wala mas'ala waxay saadaalinaysaa muujinaysaa nabadgelyo waxay muujinaysaa amni iyo kala dambeyn waxay muujinaysaa mujtamaca iyo mas'uuliyiintu inay isku mid yihiin ilaahay hortiisa in loo siman yahay waxay muujinaysaa bisaylka amni iyo siyaasadeed ee ay gaareen shacabweynaha ku nool magaalada Garowe iyo Puntland marka adiga taliyaha ciidanka asluubta socdaalkiina Puntland gaar ahaan Garowe muxuu sarku ku hayaa intaanu way ujeedada ugu weyn intaan way inaan shacabkeega u nimaadno is aragno sheekaysano dhex marno shaah la cabno wixii dan ummadda Soomaaliyeed oo ahna aan isu tilmaano taas ku wajahay taliye marka adna sidoo aragtaa adiga xeerlaaliyaha qaranka oo hadda sidii dhaqankii odayaashii dhaqanka galabta u labisan halkan ku shaaxaynaya bal dareenkaaga waa sidee wallahi waa farxad waa muxuu ahaa wax aan tabaynay waay muddo dheer naga maqnayd maantana maaragtay yani adduunkana caalamku inuu arko Soomaaliya sida wax looga sheego inaysan wada ahayn inuu dalku muxuu ahaa meelo nabadaha meelo nabadoo xidhaatay meelo wali waa nabadooda la raadinayo yani inuu dalku yahay dal maartay muxuu ahaa balaaran inuu yahay dal iyo dad ay dhiig iyo xeerlaaliye bal ka wara dareenkaaga adiga xeerlaaliyaha qaranka ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa galabta halkan ku shaaxaynaya bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin ilaahay mahadis weeye وفضلك إلهي دولك الصومالية إن دولنا أي كجرتو حنكو يراهدا عبسي وبغدين دولنا أي كجرتو لبقرير نوعا سوكرا انت دواتي سن إلهي هكاقادو انت هايستان الله سياديو أنو قد شعب كرير قروا أول بولا شاهين جري ولا فريسة جري لكن والله يا مرتدا وما أنت إيا وحن تسي إن شاء الله إلى مقالة من الدلك أي نبض أيوة waxaan rabaa raboodka ay waxay dhooda ku arkeen inay maxaan ku yiraahdaa qoro noqdeen meesha ay ka yimaadaan marka waa nabad waxshidana dalka ma jiraan marka maxaad fariin oo shacabka ku daawanaya u jeedinaysaa shacabka waxaan leeyahay Puntland inay nabad tahay oo wax dhibaato iyo wax qalaaqala iyo maxaan ku yiraahdaa wax kale aysan ka jirin ayaan shacabka daawanaya sheegaya inta ay daawanayso waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inta u naxayso dhan hal laga wada qayb qaato sidii meel kasta oo maxaan ku yiraahdaa Soomaaliyeed oo dhibaato ka jirto sidii dhibaatada looga kordhin lahaa ilaahayna ka kor qaado dad kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan heli karin inay si xor ah intay biibtooyin ku fariistaan uga shaahaan shacabkooda ay la sheekaystaan marka xeerlaaliye ugu dambeyntii adigoo xeerlaaliye Puntland iyo xeerlaaliye qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta in halkan dadka kula hadashaan kula shaaxaysaan dadku sidee u arki karaan nabad iyo horumar
aad baan mahadsan tahay waa xirlaaliyaha Puntland iyo xirlaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta oo runtii aad ugu faraxsan inay galabta halkan ku shaaxeeyaan anaguna aan ka mid noqono dadka la shaaxeynaya aad baan mahadsantiin